هذا مارينتا مسيوينكا قرنكا الصوماليات صدمة او هالكيدا كسي وداها فورينتا ضدكا بركعياشا ايامانتا ديغانكا تريدشو حافظة كالكال غرهان كامكا قريولي تري وحي قرسي سيد ديق راشينا هالكاسو يكسو غيهين ضدكا سو بركعي دادتكا اللينو ايا هوارها كدفتي دالكا هذا مارينتا مسيبوينكا قرنكا الصوماليات السودما ايا تاني مركي عرطبشة بركيسان رمضان وحا ايوذين افورينتا ضدكا بركا عياشا ايقونا احمانتا انكا بدن كون قفود غارسيي ضدكا بركا عياشا او هي اد الصودماكا جمهد علينيا راشينكا يسيدو كاليه داخد اي سو غارسيين ايا يري دقم ذا قريولي كسوا بركا حل سنة انت جوغو وويلو بان فهم عاموني هان اركن هل دبان كاين عبد القادر عبد الرحمن لور او حد برغ نسو غيرسي ما اصل اجر يا سناده او وحاينا ان شاء الله الهي كرون اسان كسوغينا الهان كسوغينا عبد القادر عبد الرحمن يا سو ما حدلنا كستان دقت او سيده كان كبدن او سيس كسوغنا ان كسو بركه اي قريولي ليمان تو قريولي ان كسو بركه اي لبا سنه ماشان جوغا نيم حد كور واه نو قبت مره ولالكي عبد القادر عبد الرحمن ولالكي وانا ما حسنت بقول كي سغاشن وانا لها ديمان قريوري وانا لها اذا كبر كان لما سيدنا وانا ماشي فدنا واسفنا وانا ما حسنت بقول تم افرت انس لم الجبارتي فدنا بقول تم افرتك ما حسنت هاي ولالكي تهي وانا ان ابد كان وايبان لم وحنا قبد ما لها انت كسي بل انس لم الجبارتي فدنا وانا ما حسنت هاي بقولت افرتن كسلامنا ugu dambeentii xilliman Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhure Iriso oo ay u wakiilatay hay'adda sodmaah deeqda raashinka ayaa ka warbixiyay deeqda iyo sida ay ugu qaybiyeen qaxootiga waxaan u mahadcelinayaa hay'adda sodmo oo runtii gacan weyn naga siisay maanta waxaan qabanay oo gudoomiyuhu yahay maxamuud waxaan maanta tagna kaam ku yaalo dowladka Muqdisho qoriyoolay 2 waxaan ku soo aragnay rag ama shacab meesha joogo muddo meesha jooga shacabkaas oo ka kala yimid qoriyoolay shabeelada hoose dhamaantay ka kooban tahay runtii dadka waxay ku jireen meeshaas ay joogeen muddo 2 sanadood ee ka badan waa markii ugu horeysay oo raashin la geeyo oo maanta aad been ugu faraxsanayeen waxaan uga mahadcelinayaa sodmo oo maxamuud runtii uu gacan naga siiyay oo dhowr badan sidii dhowr marnaan u tagnay oo runtii na yiri waan ka caawinayaa maantana ahayd maalin ay ku haboontay ramadaan ay tahay maalinta aan tagnay maxamuud runtii aad buu noo soo dhaweeyay markaan u sheegnay xaaladda ka jirta kaamka dadka aad u soo barakacay oo meesha joogo ayadoo ay ramadaan tahay oo runtii ay dadkii hadda ila hadda ay soo socdaan ay iimaanayaan meesha oo ay runtii wax ay ku afuran ay kasoo doonayaan maadaama ay gobolkii meesha ay joogaan ay sa waxba ku haysan marka maxamed runtii iyo sodmaba aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo ay kaamkaas runtii ay uga warqabeen waxaan rajaynayaa in maxamuud iyo kaamkaba ay runtii anagaba aan la wada shaqeyno iyo sodmo runtii dadka meesha joogo iyo runtii waxaan u geyna maanta waa aad bay uga badnaayeen waxaan maanta qaybina timir iyo waxyaabo kale oo kala duwan oo raashin badan isugu jiro runtiina waxaan uga mahadcelinaynaa ilaahay ku soko sodmo oo maxamuud uu yahay madaxda waxaan ka rajaynaynaa in mar kale aan u maano oo aan u geyno raashin hadduu ilaahay raado dadka kaamka ku jira runtii aad bay u dhiban yihiin waa dad daal iyo diif iyo rafaad ka muuqdo waana markii ugu horeysay oo wax loo geeyo runtii waana jecelnaa inaan mar kale aan geyno intaan ramadaanka dhammaan ayagoo dadka inta badan ka caawanayay intaan ramadaanka naguma filno marka sodma iyo maxamuud waxaan ka codsanaynaa in mar kale aanu raashin geyno hadduu ilaahay raado waa mahadsantiin maxamed usmaan cali maxamed qalfa warbaahinta dalsan muqdisho